حكم كي الجارسينية سيدي لو جارسينية هب ديمقراطية أو موادن كو عدك أو طلادة إمسيرة كو أن جارسيس أولية أي لو جارسينية وصاب أسمت كمدة أسبابتا كو أن ندي حالة صباح لو جاري قوضب كالبان دالك الدين عفينتا لعاق دور بليون أو دولار أو صومالي مدد الرغول هاي أي لغا عفينيا لغا تريا صوماليا وحي أوي هلان يسا فرصد إن عالم كلام عامشو إن الدين قادة كرتكالي إن الدد أجانب إيا مالقاش التوس وحا أفكا قراد وقيرا دارت فورين انفستمنت إن هيلي كرتو ددك صوماليات إن دالكو دا أيو مالك شكران ددك صاحب بدا أجنبي إن دالك يمادن إي مالك شكران وحي أبان تهي سي دالك لو مال قليو دولد شرعيات بلارن أو دال ددك كهاي ستال له أو ديمقراطية أو كسر يسا نظام يو انستوشن ليقانو كتمدي عدك الددك كتمدي يا لو باهن يا ومستقبل كسوس عدد سيداس دراديد وحي كلفت أيضا القوانا دي حالي إن لقاته وقضب لبات أو أيضا كلفي حالي قوانا دي لقاتي إن محانكو لاذا لقاته وحسوا هارتو والعليان إن بدن أيا دل كينو خلالاسي أما كرايسيس كي مدي دبا عدا عمالات إسبد الشي إيو سياسة الدقانين إيو محانكو لاذا خلافات إيو علاذا أيا دل كينو حيكو سببا إن أي بركة عيالا نغضان mar walba gacantay u hoorsan tahay oo gargaar bini aadamnimo ay u baahan yihiin dalkeenu waxaan rabnaa inay ka guuraan gargaarka bini aadamnimo oo ay u guuraan horumar iyo inay isku filnaadaan Soomaaliya dadkeedu sabab ay u baahnaadaan ma jirto bar waaleenahay beer waaleenahay badna waaleenahay naga badan sabab ay dadkeenu u baahdaan oo aan u barino waxaan una dadka caalamka uga barino sababtaasi ma jirto laakiin maxaa nagu sababay waxaan nagu sababay xukunkii iyo nidaamkii dawladnimada oo aan aad anagu xogeyn oo sharciya adag iyo tiirad adag aan ku taan waa sababta kaloo fikirtay walaalayaal waxaan go'aansanay in aan talada dadku soo celino codka muwaadinka Soomaaliga ah inuu macna yeesho oo masiirkiisu ku gaari karo absidan haydo nagu qafileysa meelaha aan joognahay 20 sano 30 sano inaan fadhino inaan ka guurno oo u guurno dalkaana inuu dimuqraadiyad noqdo doorasho inay ka dhacdo qof iyo cod inay u dhacdo heer dowlad goboleed iyo heer maxan ku yiraahdaa qaran intaba nidaam siyaasi ah oo la yaqaan oo la saadaali karo oo sida wax u socdaan la garanayo oo media iyo saxaafadu ay ka sameyn karto saadaalin maxuu ahaay iyo nidaam la fahmayo waa caalamku ku dhan wax kasta oo qeyrkeen sameeyo waa sameyn karnaa talay nooga baahan tahay taladii aan bilownay golahaani wuxuu bilaabay taladii dadka Soomaaliyeed oo dhammay u taala maadaama aan rabno dadka in loo celiyo taladii ay ka hadlaan dalku waa guuray wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee uu ku salaysnaa jiray nidaamyadii hore odayaa dad magacaaban ka nimiday adeer hebel la yiraahdo konton qofoodaa wax dooranaysaan ka nimiday aan soo marnay boqol qofoodaa wax dooranaysaan soo marnay meel yar maamul dowlad goboleed ha ahaada ama dowlad federaal ha magacaabdo ama maamul goboleed haddu ayaa sameynayaan aan ka nim kasoo guurnay waxaan u soconnaa dadka dowladaha hoose ee degmooyinka council iskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu keeno muwaadinka Soomaaliga inuu doorto oo sanduuq cod ugu ridaan rabnaa ninkii ama gabadhii dadka Soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhex arki karaan u bandhiga ee ka iibiyo waaye kan qofka Soomaaliga codkiisa u siin doono nidaamka xisbiyada badan nidaamka dimuqraadiyadda ee qofkii codka ah ayaan waxaynayna waa bilaabayna waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed walaalayaal meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay cabsida aan yarayno shakiga aan ka baxno 30 sano kabacdi Soomaaliya qof xoog ku haysa karta male nin isagu shaatigiisa inta tashto gashto iska joogi kara male sheekadaas way soo dhammaatay dadka Soomaaliyeed ayaa loo bandhigay ninkii dadka Soomaaliyeed wada fiican marsiinayo inta doortaanay mar labaadna doortaanay wadayaan
وأنا هليا حزبكي دتك الصومالية دقاجنا يو اتجاه يو لنعرف عن ودقاجنا دتك الصومالية عط يكرسون يبعد دولة الصومالية واسقاب قبس جيدو يري هاي ودقنان شيء سياسة ذات له دل كاني سياسة قريبا تي أيو صدن يسد حسنا مش وجوها دل كاني سياسة النظام لا راع على هين يحك النظام وكوي ماذا النظام وكبع عن لين أما أو ضعيف يا نظام كيسو أيو أتاريها مش وان كان مذي ما أنت وعن رمنا دتك الصوماليات إن أنا هلك هك جورنو رأيك أن كان واقع آية القرآن منزل معها وان بلوني شعبك الصومالي هذا وطالع أي قال له صوب بندق يا برلمان دودا إيمان إسا برشو دودا ريت كا مساجد ودوين كا بارر كا مال والبالوغ هدليا دتك الصومالي وحا أي ربان أيانا سعوني أنا قلنا دتك إيران ودو أجعنا وطلمان أي واجب نقويا واجب كاسان مرسينينا دستور كينا كميل قار كا أحد قرامات كييمد هدنا كميل قار كا إلهي إذن كيس ودمانا يا dalku dastuur joogta ah u yeelanaya dalku xisbiye la yaqaan u yeelanaya dalku nidaam doorasho oo dimuqraadi ah oo waqtiyeysan u yeelanaya dalku maxuu ay kala dambeyn u yeelanaya qoryo nagu ma yara ciidan nagu ma yara xoog nagu ma yara laakiin dawladdu waa nookeen waayeen dawladda heshiis dadka inaan cod dawladdan waxay nooga maqan tahay dadkan tala ku lahayn mid dadku tala ku leeyihiin oo iyagu ay gaareen go'aankeeda oo hadii uu go'aankii ay gaareen oo lacala la liito la xumaado wixii ay rabeen uu ka soo bixi waayo muddo ay tirsanayaan ay fiirsanayaan maalimeel maalimeel markii la gaaran iska bedelayna iska hagaajinayna ay dhihi karaan inuu yimaadaan rabnaa niyad samidaasaan ugu jirto xumaani ma jirto cid la nacaya ma jirto cid gooni loo faquuqayahay ma jirto cid walba ayay u furan tahay dooda ah masiir ummadda annaguna dadkii hadda mas-uuliyadda loo dhiibto maadaama annahay aan qayb ka nahay waa noo dhimayeen in badan inaan halkaa ku hagno oon halkaa marsinaan rabnaa tafaasiisha waa aragteen communikeegan waa ku qoran tahay heshiiskii heshiis siyaasadeed waa heshiis siyaasadeed waxa xala dhacay heshiiskaasi meeli uu mudan yahoo dhan iyo sharciyaddii uu ka dhiman u baahan yahoo dhan ayuu marayaa waddadeeda maanta xalal lagu heshiiyey saaki horeyaha muxuu ahay oo ka dhaqangalay ma aha institutioniska iska leh mid walba meeshiisa iyo marxaladiisa iyo waqtigiisa ayuu u tegayaa marka wadada la maro waa wadadaas dadka Soomaalidu waxaan leenahay cabsidana aan yareyno shakigana aan yareyno kala aamin baxana aan yareyno aan aragno waxa aan aqrino meesha loo wada aan aragno haddii ay meeshii loo waday meelsan aanay ahayn dadku wali coday leeyihiin ay ku yiraahdaan meeshaad wax u wadiin meelsan ma aha laakiin yaanan dad walaalaha siyaasiyiinta ah ee faraha badan ee dalka qaybihiisa kala duwan dal iyo dibadba jooga waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed aan fursad siino ay go'aan ku gaaraan dadka Soomaaliyeed yaanan 33 sano kadib yaanan rahan loo sii haysanin fikir iyo rabitaan yaan lagu sii haysanin qof uu leeyahay ama koox ay leedahay yaan lagu sii haysanin dadka annagu waa doodnay waa isku qancinay intaan kadib dadka inaan la haysan karin oo aanan maxuu codkooda la xiri karin oo aanan wada aanay raalli ka ahayn lagu jiidi karin war wixiina soomaali waa ognaa wax qurxan ma ahayn waa ka guurayna nidaamyadii dowladnimada ee loo shaqeeyey waayey lixdankii ilaa hadda ku noqon mayn waa ka guurayna mid cusubaad aan ugu yaraan mid aan naqaano inuu noo shaqeeyin waaye iyo mid aan hadda isku dayay inaan joognaa marka yaanan jeclaysan oo aanan dib u jaleecin kii noo shaqeeyin waaye oo hore aan soo aragnay aan dib u jaleecin kanaan ka shaqaysii karnaa haddaan isugu tagno aan isugu tagno aan u midowno aan isugu kalsoonaano aan dhaqan gelinno nidaamka dowladnimada dimuqraadiga Soomaaliya inuu ka dhaqan galo oo federaal ah oo xisbiya ku salaysan oo doorasho qof iyo cod ah ku salaysan muwaadin kasta uu xaq leeyahay in la doorto inuu wax doorto dhinacaasaan rabnaa in la aado aan aadna dhinacaas dalku waa federaal waa samaysaya federaalkiisi aan xoojinno aan daadajinno awoodda dadka muwaadiniinta iyo hoos aan geyno kor yaanan ku haysanin caasimada dalka yaanan ku haysanin oo caasimada dalka haddii laga wado caasimadaha kale ee maxaan ku yiraahdaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka yaanan ku haysanin dhulkii la xoreeyey oo 15 sano 16 sano ku dhowaad khawaarijtu ay ka talinaysay
تلي ليهن عضي ليهن حكم كم جرو دولة نما كم جرتو أذيك كم جرو ترى ده دتك أصلا وضنا إني جارتو آدي آد أي أمة سنتين دتك سوهم علينا قولا أرجينينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وما سنتين